Ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee magaalada Xingalool ayaa maanta u fariistay imtixaanka sanadka qaybtiisa hore sida warbixinta uu nagu soo dirayo wariye maxamed salaado Xingalool Xingalool secondary school maanta waxaan noo bilowday mirtiiramkii 2014-2015 insha Allah wax rajaynaya imtixaanka waxaan ugu horeysay maadada islaamiga maadooyin kale oo aan bilaaban doonaa insha Allah waa ila maalmaha soo socda aan galayna ila bixi ila sanadbi maadada ugu horeysa waxa rajaynaya waxa ka soo rajaynaya guul inaan ka gaaro maadooyin kale soo socda islaamiga runtii maadadaas waxa ay maadada aad iyo aad u jilicsan runtii waxaan sugayaa maadooyin kale maadooyinkii intooda badan waa noo dhiman yihiin kuwaasna waxaan rajaynayaa inay noo noqon doonaan kuwa aad iyo aad u taqaanaya u jilicsan anaa magacaygu yahay axmed cabdiraxmaan cali axmed gadari maanta waxaan noo bilaabay imtixaanka midterm-ka aha waxaanu maadada go'reysay galay islaamig aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay imtixaanka aan noo bilaabay aad iyo aad waxaan u rajaynayaa guul Ardayda dhigata dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee magaalada Xingalool ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka dhexe ee sanad dugsiyeedka 2014-2015 qoraa Abwaan Mirsa Said Cali waa madaxa waxbarashada ee magaalada Xingalool waxa uu baahda warka fidiisa u xaqiijiyay in magaalada Xingalool oo bishii August uu ka socday shirweynihii dhaqan ee guleed labo imtixaanadu sanadkan wax yar dib u dhaceen magaalada Xingalool waa sida uu hadalka u dhigay maanta ay tahay 28kii bishii 12aad 2014 inuu bilaabmayo imtixaankii midterm-ka ama term-kii hore ee dugsiyada hoose dhexe ee sare bilaabmayo xogta dib u dhac u ahaa magaalada oo shirka socday si bishii 8aad ayuu xogaa 2010 dib u dhacay 20ka ayaa maartay lagu kabay ardaduna hadda daaleen guulna u rajaynaya dhanka kale maamulaha dugsiga sare ee Xingalool Saciid Maxamed Cali iyo macalin Cabdullaahi Ceegaag oo isna ka arrimiyay dugsiga Salaaxuddiin ee Xingalool ayaa iyana u sheegay dhankooda baaxda warka fidisa inay maanta u fadhiisteen imtixaanka dhexe ee sanad dugsiyeedka 2014